kormeerkan ballaadhan ee maamulka iyo awlwadeenada wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ee magaalada Elfweyn ayaa ahaa mid ay ugu kurgalayeen ogaanshaha caafimaadka meesyada kala duwan ee xoolaha. Dr. Xirsi Harbeeyo oo ah maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Elfweyn ayaa ka warbixiyey howlgalkan caafimaad inta xoolaha ee ay wasaaraddu ka fulinayso deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Elfweyn. Halkan waxaa xoogaa howlgala baan u nimi. Markaa howlgalkaas ayaanu soo baxnay, waad aragtaan halkan waxa weeye waa dawooyinkii, waxa weeye famagtiintii, waxa weeyaan telefiktii, waxa weeye tallaalkii, korolkuwiintii, mid walba waanu sidnaa. Waxaan ula dhex maraynaa dadkaan, ula dhex maraynaa deegaankaa, baan ula dhex maraynaa tuulooyinka. Wixii aanu ka gaari karo ayaanu ka gaarinaa maraynaa. Oo roobka yaryar ee ka dhasha waddanka waxay way ogtihiin. Markaa sidaa darteed aan u dhex maraynaa iyadoo iminka wax cudur ah oo aanu idiin sheegno aanay jirin ka jirin degmada Elfweyn iyo goobaankeed yeelkeedii waanu dhex maraynaa. Geesta kale, qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ayaa si weyn ugu mahadnaqay howlgalkan ballaadhan iyo sidoo kale dadaalkan dheeraadka ah ee ay wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ugu jirto caafimaadinta xoolaha oo ah lafdhabarta koowaad ee dhaqaale ee waddankan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaahay kumanaystay, haynoo yimaadeen qolada caafimaadka degmada Elfweyn xanaanada xoolaha. Xalaal waxay qabanaan jirin caafimaad boqolkiiba boqol ay qabaan. Haddana horena u tallaalaa, haddana caafimaadku yimo sii tallaal. Marka hore saxaafadda iyo wasaaradda caafimaadka mahadgelyo iyo soo dhoweyn ballaadhan baanu siinaynaa xooluhu. Markaanu ka hadalno haddeerna waa xilli roobaad, xooluhu ay barwaaqada markay cunayaan iyo jiilaalkii way kala gedesan yihiin. Caafimaadkooda waxaan u sheegaynaa oo baaq guud ku bixinaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland inay gobolka Sanaag iyo gobollada Soomaaliland iyo xoolaha Soomaalilandba ay boqolkiiba sagaashan iyo toddoba caafimaad sare camiyi. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Elfweyn.